Gudoomiyaha gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed, Maxamed Cabdiraxmaan Tool, ayaa ka hadlay dagaal 3 maalmood ee lasoo dhaafay Al-Shabaab iyo ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida ku dhex marayay deegaanada Yeed, Caato iyo Ushaaqo oo ka tirsan gobolka Bakool ee Soomaaliya iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana uu sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid laga soo abaabulay gobolka Jubada Dhexe, isla markaana ay qayb ka ahaayeen dhinacyo ay ka mid yihiin ururka ONLF iyo kooxo kale, sida uu hadalka u dhigay gudoomiye Tool. Dhabkaasi may waha way ku dhigay deegaanada xuduudada ah, waana way abaabulay abaabul oonayto meel la raayo gobolka Bakool linka abaabulay meel kale la kusheeni waaye oona taawana in meel la raayo ilaa iyo Jubada Dhexe meelahaas in loo dadkan la ku abaabuli. Dadkan waa in iska jaraana dad oo meel la raayo oo iska dhex jara oo Shabaab ka jara oo ONLF ka jara oo macnaha dad oo maaban ka saan ka jara meeliyada meel la raayo yaha ka beeri gobolka dhamaantisna may waahay walaayo hayta ka simin waa dhinac tiigru ku galen dhinac meel la raayo may ku galeena meel la raayo weejid ku kor dad oo ku kooy dhanaas ku kooy way meel dhabaato ku jeesidi meeliyada ana may ka dhabaato way macna dhabaato ka deetay dadkii barakeyaalkii oo meel raay oo roogi caata sida meel raay yeed sida meel raay washaaga sida meel raay Elbert Kanool ay dhabaato badan ayaa in jeesideen dadkii barakeyaalkii ay dagaaladii midii meel ku dhayn meel li ku gaay laan weelbu ku qaxatan qax lamaada galen meel biyo yar ku helaayno meel raay oo meel raay walaan ka toosay inuu ku taban. Dhanka kalena gudoomiye Maxamed Cabdiraxmaan Tool ayaa sheegay in ciidamada Liyu Boolis ay dhibaato u geysteen dad shacab ah oo ku nool deegaanada Yeed iyo Caato oo ka tirsan gobolka Bakool. Waxaana uu sheegay in dadkaasi loo beegsaday haybta ay ka soo jeedaan, sida uu hadalka u dhigay isaga oona baaq u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidamada Liyu Boolis. meelana shacab badan rooga shacabka meelo degan isku af ma ah dadka meel raay degan mararka raaf ay goonu walaay degan mararka afkan ka hadalaba meel raay shabaab u leer oo la kan tooyo meel raay shabaab u leerna wal meel ka jarma ilaa ay hadda ma hanu deero hadda dhabaato in badan dadka aad injeesidi dad shalay bilidiri sabab laan lindiri oo ola jo isku jiraan lidiri dad halay guriyaan kulbay sida aato kale halay lamalan guriyaan kulbay jiraan oo deegan ah waana dadka afkaaska doow haa ulaayo marka uu way leenaa dadka shabaabka laan ka jarma le Soomaali laan ka jarma le Soomaali oo dhan laan ka jarma le shabaab in madde hoob wadanka la hagaal la leh lab dareera degan milif leh afkanka doow haa in shabaab leeran iyada dhabaatin in kaata way fadaane dadku ku kooyo dhanaa Itoobiya ku gudub oo saraakiish oo may fadaan in aan ilaali jiraan qaabkii may la raay diin degnin walan ku sheegna qaabkii may la raay walaay shabaab ama walaay adu aan walan ku sheegna tan baan ku biin in aan ilaali jiraan hoob aan ilaali jirnaa warkii haas ku galaano walna dhabaato ka deeraan meel dhabaato dadka ka deersiyaan aranteeda ay tahay arun ka farahan ma arun ogolnaan ma hoob wadanka galan may la faday in aan ilaali jiraan masayl bardu kooyan masiyad kooyan masaato kooyan ilaali jiraan si aan warbiin in shaal qaadan taas horta tan ku baa tan kala Soomaalida afkan asiga gumaysaas walaay hunba may la raay degan mar loo haya qabal arameel wal ku dhaam may la raay degan mar loo suubi dadkan deegaankan degan shabaabna ka jar dad feelan ka jar shabaabkan dad walba ka jar may fadaana inaan in ka nisbayno may la raay walaay la arko oo la raay degan mar loo roob shabaab loo arantii aad aydaan kuugna way fadaane hadii ilaahay erood nimankan may dharaay degmooyinka may dharaay mas eeridaas galaan in aan ilaahiraan. Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Bakool ayaa dowladda federaalka ah iyo maamulka Koonfur Galbeed ka codsaday inay gurmad degdeg ah la soo gaaraan dadka abaarta iyo colaadu ay saameysay ee ku nool deegaanada ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidamada Liyu Boolis. Ururka ONLF oo gudoomiyaha gobolka Bakool uu ku eedeeyay inay qayb ka ahaayeen dagaalkii ka dhacay xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa xusid mudan inay cambaareeyeen weerarkaasi, isla markaana qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay ka xun yihiin dagaalkaasi oo ay garab taagan yihiin ciidamada difaaca ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maxamed Cabdullaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.